مريها دكيدة بربرا انشينير علي عمر محمد علي حرحور وما انت يشير شرايده وكوكا بتاي حفيز كيسا كلها اللي صحافة دا يا كور رمايا ريما دورا وهانو تلما ماي ماريو ان لغو تروح اللي كلاقورا اسلامر كان اي سومالي لان كدعدي دورشو iyo isbeddel dawladeed oo aan Afrika inteeda badan ka dhicin oo ay ku wada qanaceen buuri dhamaan ba dadkii doorashadaasi ka qayb galay waxaanu shaqalaha u soo jeediyay inay si dadaal dheeraad ah ay ku jiro u sii wataan shaqadooda waxaanu tibaaxay in haatan xaaladda guud ee ka beerbere ay degan tahay isla markaana lagu jiro xilli badxidana balse ay maraakiib timaado dhinaca kalena waxa uu beeniyay warar sheegaya in la kordhiyay shaqalaha salfadooranka ee dekedda berbere isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi maareeyuhu qoloy shaqaala ah oo shaqaalaha istifadoorka ka tirsan oo anaga dhamakaas iima iman oo maan arag oo dee inaan wax sii diraaba ahayd suuqa yaacaya oo leh shaqaala la kordhiyey oo shaqaala lalagu daray oo waxba la badbadiyey arkaas ku jiro kuteer aan nidaamkii maamulka ahayn oo kale ayuu igu soo gaargaaray markii hawadii uu ka bixwaayay hargeysada laga soo weydiiyey da warqad baan qoray ma jirto ayaal ma jirto ayaalwaa anugu shaqaale meesha boosa spala laga shaqeeya oo shaqo soo kordhiyay ma jirto oo oo imika oo muuqato oo lamo marwax laga weydiiyey maareeyaha xiliyadiisii ugu wanaagsanaa iyo xilligii ay ugu darnayd intii uu dekedda berbere maareeyaha ka ahaana waxa uu ku jawaabay oo uu yidhi kii markii dekeddu marka wayaayaala naafi ama xafiiska fadhiya lowdiyani marka baa dekedda afka taabsiiyey oo fogrogowdaayo oo shuuxa walaa yidhi marka kii dubaa u saafay shaysa wey caad waa loo soo xiray markii xafiiska aa ka baxay labatoodii barkii kowdii aan tagay meesha ka biyo ka firfirle badda dharkeeda dikida dharkeeda markii dambena arrinkii nagu soo baxay uu noqday in god maxsin kan labadiila u ka darooshaday oo matiirika ku jira badda galay oo darool ah sadoloo mitir oo gudaha oo saasa u mitira u ka samaysmay biya hoosta taasaa igu dambeyd khibrada umaan lahay farsamada umaan lahayd laakiin si kastaba ahaatee markii ugu horreysay uu maareeyuhu wararkan oo toddobaadkii u dambeeyey la soo dhex marayay sheegayay in salfadooranka lagu kordhiyay shaqaalaha cusub uu meesha kaga saaray isla markaana uu tibaaxay inaanay wararkaasi sifo ofishiyaal ahaanay uga soo bixin xafiiska maareeyaha balse uuna ay dadku suuqa isla dhex marayaan cabdikariim siciid saalax hoon cable tv berbera